annagoo oon maanta xukumaddii haysan oo aan miisaaniyadeeda ka qaadin oo aan maanta waxaanu gacanta ku haynaa aanay jirin ayaanu ka jawaabaynaa baahiyaha deg degga ah ee uu deegaanka iyagu u baahan yahay markii aan ogaaday cisbitaalkii weynaa habeligubedle inuu bilaaleed yahay waxaan la hadlay murashaxii madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi waxaan ku udhi madaxweyne ka noqon maayo beligubadle ka noqon maayo deegaankayga ilaa maanta loo helo ijiin weyn oo leedhka lagu shido hooyada joogta beligubedle irbad dhiig joojinaa loo deedayaa ma dhici karto mana yeelayno in qalliin lagu galo toos <coughs> annagu oo nool oo joognaa halkanna waa deegaankaygii hooyo dhakhtarka la keenay oo qalitaanu ku jira dhakhtarkii oo dabku ku damay oo toos <coughs> lagu qalayo annagoo taagan oo goobjooga waxay nalo noqotay inaanu baahidaa ka jawaabo annaga oo xusbiga wadani ah hadahooyla idayaaak saacadood wuxuuku haaynaaiee litr hidaxataa hidaalka anagaa ku shubayna wax walba annaga ayaa ballanqaadaynabaahidaas ayuu musharaxu si degdega uga jawaabay waxaan rajaynaynaa sidii aan horeba u ballan qaadnay maalinkii hore inay noqon doonto maalinkii ugu dambaysay ee foolxumada intaa lege ay ka timaada gobolka bulshada reegabalogodle waxaan leenahay xisaabtama insha allahu tacaala nimankii dayacaa gaystayna inoo iman maayaan allaha barakeeye qoladaas waxaanku uhi xusbiga waddani waan idiisoo ducaynaynaa hooya ahriya adduunkaba ku dherg wnuaraawku liibaansantiinbaai wliibanniin waanu ku faraxsannahay

wixii ay ka gaabiso dawladu waa qasab inu de mucaarid keena madaxweynahana waaa leeyahay o wasiirka caafimaadka wixii aad ka gaabisaan dee waa la keenayaa waa lala wareegayaa wiloobaal doonnoedak abaain loorayewa mucaaieew d ka gaabiso madaweyne ada ka gaabiesiday la wada socaa waaaha saar ayaan ku nime annago mas-uuliyiintai xisbiga waddani ka soconna ujeedkaygu wuxuu ahaa inaanu tartan ciyaareed aanu qabanno sidii aanu gobolada somalilan iyo degmooyinkaba aanu ciyaaraha uu maalgeliye xisbiga waddani aanu qabanaynay oonagu magac darnay murashaxa madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi annaga oo hawshaa ku jirna ayaa waxaa nala soo daristay hawl kale iyo baahi kaleoo aada yo aad u weyn oo u culus oo naxdin badan dakhtarkii cisbitaalkii beligubadle siday labada socotaa ama baraha bulshada aad ka aragteen layhaan weyn baa haysaty layrhla'aan weyn baa haysatay iyadoo ay taasi jirto ayaa bukaanka ku jira qalliin iyagoo gelaya ayuu leyhkii ka bakhtiyey leyrkii maadaamuu ka bakhtiyeyna toosh ayaa qalliinka lagu galay arintaa markaanu aragnay baahida taagan aanu aragnay deegaankii aanu aragnay ayaa waxaanu isla garanay in aanu raadino ijiin iyo qalabkii uu baahnaa cisbitaalku murashaxa madaxweynaha cabdiramaan maxamed abdilaahi cabdiraxmaan ciro ayaa ku deeqay ijiinkaa weyn ee eeg kilowaadka ah ayaa wuxuu ku deeqay cisbitaalka weyn ee belgubadleh adaba baahidaas iyadoo ay jirto waxaanu u sheegaynaa shacbiga reer somalilan waxaan u sheegaynaa shacbiga reer hawd waxaanu u sheegaynaa shacbiga deegaanka belgubelle waar maanta annagu xukumaddii ma haysanno inshaa allahu laakiin waanu ku sii soconnaa annagoo oon maanta xukumaddii haysan oo aan miisaaniyadeyda ka qaadin oo aan maanta waxaanu gacanta ku haynaa aana jirin ayaanu ka jawaabaynaa baahiyaha deg dega ah ee uu deegaanka iyagu u baahan yahay

lin lagu galo tooh anaga oo nool oo joogna halkanawaadegag waaadhegsanwasiir ku-xignkcaafimaadka wasiir waaankuleya wixii aad ku hadlaysay maanta inaad xishootaaba ahayd wasiir inaad anaga sirtino soo abatmyahan inaad nagu sheegto dad ciyaad suuqiina ayaa wararka faafin mayahayn wsiir waaan ku suga gobolkii hawd xaruntiisii belgubadle

waa murashaxa loo saadaalinay inuu maanta kursiga uu fuulo ia aaw fulaya waaa walaalaaidika codsana codka idinkuna inaadngu hilisaan sida anaguna aamaanta idiku hilin cahuurbaad bixisaan aa stamki saddaad ee somalilauga cashuurta badan aantana dakhtr keni sdonkaa sanadood bilaale b ha mch b isaabsan wsiir anagaa hanoo soo jawaabine wesir xilka waxaad u haysaa beeshaad ka soo jeeddo qaranka somalilanbaad uhaysaa annagaad noo haysaa annaguna waxaanu mucaarad u nahay inaanu deegaankaygu wuxuu ka dhiman yahay aanu sheegno waxaan somaliland u caddaynayaa in murashax madaxweyneha cabdiraxmaan cabdilaahi uu iga aqbalay markii aan idhi ka noqon maayo gobolka hawd iyo beligubedle ilaa maanta ay dadkaygu helaan ijiinka waxaanu saaka wareejinaynaa bustayaashii waxaanu wareejinaynaa agabadii uu u baahnaa cisbitaalku waxaanu wareejinynaa goyaasi waxaa wreejinnaa ijiin weyn oo ah nooca islowliga ah ee aan qaylin ma kala sido ayaan wareejinoo ied aaba waxanu sheegnaa reer somalil iyo reer hawdb anagaa idii hiloo hiliy ashuurtiinnii maanta waad ka atantiin deegaanka keliya atee baraagaha ka cabbaynunahay garoonkii kubadda cagta somalila waa la cunay haddaan ku celinayaa cadaawad gaarah ayuu muuse bixu hayaa deegaankan anigu aan ka soo jeedo iyo mas-uuliyiintaa ila joogaa ay ka soo jeedaan waxaanu annagu maanta ku faraxsan leh waxaanuu sheegaynaa qurbojoogtii waxaanu u sheegaynaa qulqul joogtii waxaanu u sheegaynaa cid walba in maanta xisbiga waddani uu diyaar la yahay wax walba oo uu deegaankayguu baahdo madaxweynaha xusbiga musharax wuxuu ku suntan yahay waabad wuxuu ku suntan yahay damqasho wuxuu la daran yahay dadkiisa somaalilan oo meel walba jooga isla markaanu la socodsiinnay wuxuu ka jawaabay baahidii aanu ku soo aragnay cusbitaalka gobolka hawd ee beligubadle isla markiiba wuxuu keenay wixii markaa loo baahnaa oo aamaejiin weyn oo siddeed kiilowada baahidaas ayaanu deg deg u jawaabnay

odsigii xisbiga ee ahaa madaxweyne baahida intaa leeg baa taal gobolkii maanta sida degdegaa uga awaaban mahadnaaynaa anago guudahaan bulshada gobolka ku matlaya ma mhadnaaas sidaa uu sheegay ogeyhu hawsa waynoo dhan tahay ducadaas ayaa lagu soo dirayaa mdane mrashax madaxweynaha mustbalka ee dhow imikana alaabtii oo damaystirayan k wareejin doonaa njineerka qaybta minada <muchos> ee bitl mahaaa <laughs> soo dhowaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga intarnetka ay faiber optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla i ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolngala so